shirkani oo ahaa shirkii ugu horeeyay ee noociisa laga qabto Soomaaliland shirka bangiyada iyo hay'adaha maaliyadeed ee Soomaaliland ayaa laga qabtay magaalada Hargeysa waxaana munaasabadii shirkaasi ka soo qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaana shirkaasi si ballaaran oo baaxad leh looga arkayay ugana dhex muuqday shirkadda adeega lacagaha ee moobilada Saad Service oo ah shirkadda ugu ballaaran ee guud ahaanba laga isticmaalo Soomaaliland shirkadani ayaa waxa ay ku soo bandhigtay adeeg ida kala duwan ee ay u qabato bulshada Soomaaliland waxaana halkaas warbaahinta kula hadlay gudoomiyaha shirkadaasi Saad Service Mudane Cabdiraxmaan Aadan Shire oo faahfaahin dheeraad ka bixiyay waxyaabaha ay u qabtaan isla markaana bulshada ugu bishaareeyay inay si casriyeyn doonaan adeegyada kala duwan ee ay shirkadu u fuliso una hayso shacab weynaha reer Soomaaliland waa kulan aad iyo aad u farxad badan waa shir weyn runtii ka turjumaya horumarka jamhuuriyadda Soomaaliland aniga runtii ku hadlaya magaca Bahda Telecom Group ee si gaar ah runtii uga hadlaya adeega mobile money ama Zaad Service oo runtii adeegyada gaarka ah ee runtii Soomaaliland ku xiray bulshada inteeda kale oo maanta adduunyadu ay eegayso ama daraasado caalami ah mar walba ka sameynayaan sida adeegaasi u shaqeynayo oo dunida aynaan la ictiraafsanayn dunida leena barbar dhigayo ee runtii shirweynahan anaga fursad gaar ah ayuu noo yahay wuxuu fursad gaar u yahay dalka oo dhan in lagu soo bandhigo waddanku waxa uu qabsaday waxaan filayaa 10 sano ka hor hadii dib loo noqdo halkii dalku marayay iyo maanta waxa inoo muuqata runtii farqi weyn inuu jiro cidda runtii joorniga ama safarka noocaas ah gelisayna runtii waa adeegyada maaliyadeed maanta ganacsateedeena miyi iyo magaalo intaba waxa isku xiraya waa adeegyada maaliyadeed marka ugu horeyn jamhuuriyadda Soomaaliland xukuumadda banka dhexe iyo wasaaradda maaliyadda waxaan uga mahadnaqaynaa shirka noocan runtii inay sameeyeen sidoo kale waxaan runtii ku faraxsanahay dhamaan bahda adeegyada maaliyadeed bixisa dalka oo dhan ee maanta halka ka arki doontaan nin walba inuu kaalin ugu jiro runtii jamhuuriyadda Soomaaliland ee haday tahay dhinacyada kala duwan annaguna runtii kaalintayadaasi inaannu sii horumarino hadda maanta waxaa arkaysaan adeega Zaad oo lagu xiray master kaadhada iyo visa kaadhada caalamiga ahaa waxaa arkaysaan adeega maaliyadeed Zaad oo adeega waafi oo runtii tiknoolajiyada aan dunida inteeda badan jaarkeenaba ka jirin runtii waxa weeyaan ama QR codes ha noqoto ama ma aragtay adeegyadii maaliyadda hal app aad ku wada haysato dunida haddaad u safarto aad isticmaali karto lacagtaadii sida dadkeenu aanay uga fikirin haday miyi magaalo u safrayaan inay lacag sii qaataan ayaa maanta waxaad awood u leedahay intaad Zaadkaaga qaadato kaarkaagana qaadato inaad dunida meel walba tagto aad baan idinku mahadnaqayaa bahda warbaahinta waxaan insha Allahu ta'ala horumarka ka fiican iyo sanadka dambe inaan halkan isugu shirkada adeega moobilada lacagaha Saad Service ayaa waxa ka mid ah shirkadaha ugu ballaaran ee guud ahaanba Soomaaliland ka hawlgala isla markaana ay bulshada ku keysato lacagahooda kala duwan Yaxye Sheekh Ismaaciil Telefishinka STV magaalada Hargeysa